walaalahay hareeraya, marka uu hore waxaan rabaa inaan fursadan qaato inaan ugu mahadnaqo ilaahay subxaanahu wa tacaala, alihii caza wajalla ee noo qadaray maanta annagoo nabad ah reerkii oo ladan inuu ilaahayna isku keenkeeno. Muddo dheer baan kala maqnayn aniga reeraya. Runtii waxaan mar kastoon istaago jeclaa inaan cuskado mahadnaqa ilaahay. Alxamdulillah, maxaa yeelay ilaahay markii lagu mahadnaqo la in shakartum laasiidannakum buu yidhi. Haddaad igu shukrisaan waa very simple, waa straight forward. Igu shukriya ladnaanta aad igu shukrinahaysaanna waa nii ziyaadin buu yidhi ilaahay subxaanah wa tacaala. Marka inaan maaragtaay qaryadii oo nabada, tolkii oo nabada, inaan maaragtaay maanta haddanana raaya aan imaaday, ilaahay baan mahadnaqaala, ilaahay baan u celinayaa horta shukri iyo xamdi. Middaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa reeraaya inaan si aad iyo aad runtii waan qiroonahayaa aad iyo aad aad baan igu soo hanweynaa. Muddo dheer baa aniga iniga yaa maaragtaay yaan meeshan iyada ah yaan iskugu keen dambaysay. Fursaddan maanta inaan hor istaago odayaasha sharafta mudan, maamooyinka, dhallinyartaanada meesha joogto, inaan fursaddan isku helno oo maaragtaay sidan aad waqtigan iskugu helnana waa mid aan aad iyo aad niigu mahadnaqaya. Soo bixitaankan wanaagsan, bilicdan wanaagsan ee aad u soo baxdeen aad iyo aad baan niigu mahadnaqaya, iyo waqtiga iyada ee maaragtaay aada horteen. Waan adiga raali ahaanaysaa, waan soo yara daahay aminkan amin ka horey ahayd inaan aan imaado oon hadalkan aan galno, laakiinse ma rabi inaaba nigu sii dheereeyo hadalka isaga. Aad iyo aad baan faraxti weyn maanta u leeyahay. waxaan kala maqnayn muddo aan u malayn hadda 4 sano inay eegaba dhan tahay ayaan maaragtaay yaan kala maqnayn mbigiinnii horaan ahaa. Haddana waxaan jiraa meel shishe iyo dhul shishaan jiraa, saad ogtihiinbu. Cabdigay Bari uu mb balanbalaa ka ahaa, ree Gaaris waxay dhihi jireen war ninkan magaalada Gaaris maxaa ilaahay ugu uri. Markuu soo istaago uun sii socdaa wakaasii socoraaya sii maraaye inta unbuu jiraaye ninkan muxuu magaaladan u joogay nin baa la dhihi jiray. Waxaa fiican qofka meeshii danta ahaa ee loo dira inuu aado oo uu ka meel keeno unbaa adduunka iyo hawsha ku fiicanta. Marka aniga sidaydabu meeshii dan oo la ii diroon u kaco unbaan inta badan ku maqnaadaa oon ku mashquulaa oon ku baalkeysanahay. Muddadan 4 sano ah ma joogin waddanka, waxaan joogaa ku yaraa sidan hadda aan ilaa waxaan u malayni lacaawa ka 2 miya mise ka 3 keliya baan joogaa waddanka oo dhanba Kenya. Habeen hore Nairobi hoosho maan ku soo hoyday, waan soo mooday, haddanana waa ka maanta aan ila joogo raaya. Marka hadda waqtigan aan dhammaysto weyga haddanana aradi unbaan ku sii noqoni. Laakiin marka sidaa awadeed waxaan rabaa horta aad iyo aad inaan idhaho waan ogahay intaan iga maqnaa owlooyin badan, abaaro fara badan, waqtiyo iska dhidhi badan ayaa maaragtaay ayaa la maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisuu leeyahay, ayaan ku shukrinaynaa nicmadan iyo maaragtay barwaaqadan roobka uu ilaahay noogu bedelay. Wixii dhibeed marteen iyo abaarta dhibkeedii iyo wixeedina waxuu maaha imtixaan ilaahayna maryo weye subxaanahu wa tacaala, ayadana eega laga bax
حان كرجين إن إلهي سبحانه وتعالى قف كستاء وانكبرينا وحيو أسمى التبعية حوالي قاعد زكو سهرتين وحدنا إلهي أبركة ماشي إيه هايان يكسر بدرنا يتقام بإذن الله يعني إلهي كبرينا ومصيبة إلهي حقيزة كي إماتي ولا ريال دور كان سنين يا مغنى إست أفريكا ميلا دو عروشة وضياش قاركو وضميشن جوان ويبقرنا يامبو مركان عروشة إيميلا لشي وضياش ور زمان ويسعون جريب فقارس مركان دحجو تقوى إليها ماشي وبيها بدنا تسمو أصل بوب سنة هيدا ساعة هيدا بريها نبابا لك سسعون الموقي واقع أخر وضياش ور يسعون جرين إست أفريكا ودن ويمري جرين ماشي أسا هيدا كوتا جيجا ونحفيز كيو جوغا حان ربا أننا نيشيغو ونكال سوني بوحو نوسيو meel la la meesha ni joogo waa neel ninka muuqdo way baarlamaanka East Africa ee aan joogo lixda wadan barigaan inta xilka aan ka baxay ilaahay amarkiisa ku noqotay qadarka ilaahay baa iska leeyahay kasta barigaan waa ni sheegay jira meesha war wax kasta iniga si wada soo wada qadarka ilaahay subhanahu wa ta'ala baa hoosha mari ilaahay baa wuxuu qadaray inaan meesha iyo u khidmeeyo ummada ree East Africa lix wadan inaan u khidmeeyo oo waddanka Kenya, waddanka Uganda, waddanka Tanzania, waddanka Burundi, Rwanda iyo Southern Sudan intaa waddan inaan ma aragtay aan East Africa dadka joogan oo iniga baad ka mid tihiin East Africa aan sheegay umad kale ma aha iniga baa ka mid waliba aad waxaan rabaa dhalinyarta aanada meeshan joogta inaan idho wacheeni ku ka ka hapa opportunities ni nyingi kule East Africa tembeeni tembeeni East Africa, mko na mbunge wenu huko, tembeeni East Africa, sheria za East Africa inaandika kwamba, kama sisi wananchi wa East Africa tuko na huru wa kutembea na kufanya biashara. Marka tembeeni le yaani, njooni mfanya biashara. Wahayala haqar kwa anarki, iyo hormarka dalinyerte iyo lagarsi marta uloda, urunti wamida anraba si khase, aniga dalinta arada ina maalmahan soo socdaan. aan arimaha aad iyo aad uga sheekaysano opportunities badan baa jiraan marka 4 sano la soo dhaafay Abdikey meeshaas uu ku magnaa xagaas uu niga jiray haddeedan runtii howl waqtigeeda joogto un baa hadana isku ka keenta hadda maxaa weeyo adduun shanti shanti sano ba round baa la galaa waxa la gaaraa hadana waqtigi loo loolamay tartanka electionka soo saama hadda waxaa la joogaa waqtigi shanti kale ee sana ay dhamaanahayso loona soo eega diyaar garoobahayo election iyo waqtigiisa runta markaan ni sheego wallahi ma rabin inaan amankan campaign ugu bilaabo markaan aan imaado ma rabin baan aniga Cabdigey daanahay waxaan rabaa inaan bisha saddexaad ee sanadka soo socoto iyo wixii xagga ka jiro oo ka dambayn inaan bilaabo aniga barsooyinkeygan yaadan laakiin sa waxa weey waxaad arkay waxyaalo kale oo waxaad arkay aad la fadhin karin oo iska dhadhacayaan baad arkay soo saama dad weyn raayaan waxay dhahayaan wariyaha Cabdikeyow asal maba shoo maba soo socotid ummadda kale wixii wax rabto dhan intay martay way hadashay waxooda way sheegatay adiga warbaka ma hayne maxaa dhacay marka maanta waxaan go'aansaday si tartiib ah huhaa iyo ma aragtay buuq badan iyo campaign badan aan jirin inaan ummadayda hortago aan dhaho reer raayaayow intii soo dooran jirtaa tihiin aad iyo aad baad iga doorateen meeshan iyada raaya waxaan u malaynayaa intuu election dhacay weligay vote dhaco raaya station lagu mashiin dayn meeshan iyada aan taaganad labada vote horeen galabo labada vote ba result markii lagu dhawaaqay dhaarta iyada Cabdikey baa hormaray marka sidaa awadeed waxaa marka la joogaa waqtigi waxaan dhahay campaign badan iyo buuq iyo huhaa badan hadda lama kicinayo waqtigeeda lama gaarin laakiin inaan bal ummadeyda hortago odayaashi sharafta iyo ixtiraamka mudnaa maamooyinkii dhalinyaradaanadii inaan dhaho aniga hadda Cabdikey daanahay nasiib waxaan nimanka kale kaga leeyahay maanta aniga hebel baa la idhahaa iyo hebel baan ahay iyo sidanaan u shaqeeyaa iyo sidanaan wax u qaban iyo ma jirto sheeyaasha igu farax weyn ee intaan hadda xataa naga maqnaa aan arko waxa weey intaasoo weel oo dakhtarin intaasoo gabdhoodo nurses isbitaalo kala duwan Kenya afarteeda koona joogaan hata qaar ka shaqeynayaan East Africa in aan nabo u mee garanay ma ay kuma garanay heblaay hebel baa la idhaa heblow hebel baa la idhaa ada iga soo bixiso fees ilaa meeshan ayada hadda college kan aan dhameeyay maanta dhaqtarnimo wallahi alaadim marmarka qaar kooda aad ay qeyra gelisaa waa arimaha aan ku farxo weey man baan baa na jivunia
taas la dhaha hormar iyo ma aragtay wax galno wada anagoo dhab ahaan qariyana maanta Soomaa 2022 election keeda waqtigiisa la gaaray ninkii dan wado oo election inuu u taagan yahay rabo waqtigii uu umadiisa hor istaagi lahaa oo uu dhili lahaa iga warhaya yaa la jooga sidii baan u socdaa maanta socodkayga wuxuu ahaa raayayo inaan idho ninkii baan ahay oo waliba sidii ay walaan ahaa ka sii khibrad badan dawl waxa weey waa khibrada kale iyo wax kale aan lahaado laakiin hadda waxaan soo arkay lix wadan oo East Africa ah oo aan ka soo shaqeeyo oo NMB ka ahay oo ma aragtay horumar noocyaha modelska ay qabsadeen aan aad iyo aad cajab galiyeen oo insha Allah inta markaan imaado aan geeri doon khaasatan markay imaato horumarka dhalinyarada iyo mamooyinka khaasatan programs waxaa jira khaas ah wadan waxaan example niisina wadan kale oo Rwanda Rwanda wuxuu ahaa wadan yaro constituency-ga balanbala lama eko hata waxaan ku dhigi karaa Sankuri ward kali uu wala ekeen baaceeda Sankuri markaa la dhaho intay isku jirto waad ogtiin laakiin maanta markaa tagto waxaad arkay inaad joogto qof Yurub jooga inaad tahay dhalinyarada East Africa maanta la soo qoro gazetiyaha lagu soo qoro ee u horumarka badan development in terms of entrepreneurship sameeyeen wadankaasi ka imaaday fikradooyinkii ay ka dhaqaaqeen iyo wixii oo dhan baan maanta buugashooda soo la laabtay kalkishaan soo gashaday xagga balanbala waa noola soo dhaqaaqa inilla ree balanbala yow walaalahay ree khaasatan ree raaya raayana waxa weeye waa meel ii falxad ah 2013 dhaart u horreysay dhiirriba wax baan rabaa meeshaan soo istaago meeshaan ee horta marka maanta waxaan dhahay cabdikeyow meel kale inta aad horta geedka abaqa hoos istaag bal qaryadii barakaysan horta hor istaag maanta maanta socodkeyga iyo hadalkeyga wuu gaaban yahay war badan iyo hadal badan ma jiro ree raayayo wiilkiinni baan ahay cabdikeeyo inagana iskuma keendhino aqoon iyo isbarashan iskuma keendhino horumar iyo development wixii magaaladan ay u baahan tahay iyo wixii hoose ee siyaasi iyo habeenteedii siyaasi waad ogtihiin meeshan oo la istaago waan rabaa keli la dhaho maaha waxaa jirtaa hoos hoos baa jirtaa hawsha sama taasna aniga iniga aad baan iskula dhaqaana waana gelaynaa biidnillah waqtigeedana la iman maanta waxaan isoo hor istaagay anoo sharaf weyn dareemahay iyo cizi aad isiiseen inaan maarta fursadan ay isiisiin inaan idho waxaan rabaa missionkayga maanta aan ku socdo slogankayga waxa weeye waxaa ladhahay in English putting balanbala back on track maxaa weeye macnaheeda gaariga markuu laamihayo oo uu leeyahy wadada uu saaran yahay laamiga ayo wadadaas uu saaran yahay ugu fiican laakiin intuu darawalkii mise yaalo gam oo mise wax si noqdo jidka hadduu ka baxo laal u garaaco qaw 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 hog iyo geed uu ku dhaco gaariga wuxuu ku habboon yahay in wadada highway lagu soo celiyo soo saama balanbala waraana highway ku soo celiyo insha Allah balanbala inaan highwayga laamiga soo saaraan raa balanbala markaan MB ka ahaa waad ogsoontiin kenya afarteeda koona ayaa laga aqaanay balanbala waxaad haysateen nin codkar ah MB ah oo baarlamaan hadduu joogo hadduu goob kale oo laga hadlo oo baabliga uu joogo u doodista danti ummaddiisa markay imaato nin loogu horreeya aan jirin baad haysateen walaalayaa waxaan rabaa inaan ii sheego wax kasta na wuxuu ku dhacaa qadarkii ilaahay subxaanahu wa tacaala khaasatan shayga la dhaho madaxnimo somo ilaahay wuu sheegay isagaa caddaystay awood ruux kale la haysta maaha malaha wuxuu yihi ilaahay subxaanahu wa tacaala qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir mar wuxuu yihi mulki iyo shay la dhaho iyo dowladnimo iyo awood anaa lah buu yihi ilaahay subxaanahu isagaa sheegtay anaana bixiyaa buu yihi ninkaan rabaana mas-uuliyad u dhiibaa ninkaan rabaana ka qaadaa ninkaan rabaayo yaan siiyaa cizi iyo sharaf ninkaan rabana waan sharaftiraa sharaftaa laga qaaday shay kastana ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi awooddeeda anaa leh annaga bini aadamaane waxaana joogtaa un walaalow waan taaganahay iyo ogow kuraan rabaayo isii soo saama adigana kuraha jeebkaada ku jiro inaad soo bixiso oo aad meesha ku rido meeshay ku dhambeyn soomoo ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iskale ilaahayna aan ka barino mas-uul fiican inuu ilaahay subxaanahu watacaala uu gacanta noo geliyo markii mu'miniinta la tilmaamaya ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi mu'miniinta ilaahay waxay ku baryaan rabbanaa hablanaa min aswaajina wa dhuriyatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama
إلهي أو مسؤولية دانا دا نوغو ديب دا قف مقفي عن إلهو نوغو ديب أو مؤمنين تكمل إلهو نوغو ديب مركا ولا ليال تاسنا أولنا الدعاء تاسنا أولنا إلهي أمبرنا سيسامة ماشي أخير كبادن رايا دان تو أوجرتو أمد بالانبالا دان أوجرتو أو دان إنو إلهي نوافجيو وماشي أيضا إلهي نوغو هنونيو ماشي أيضا أهم أرتايان كبال كيننا ما أنت مرة بينا سيقل ومان بويا وحي أن قبان دونو استراتيجي يوحي أن قبان دونو ما هلين بان أيضا نكبر سيدين دونا بإن الله هدو الله إراه ما أنت وحان أم هذا كليئة إناني دور رايو يوغادا ويلكي نبان هاي عبدكي بان هاي وليبا واسان نيشي عبدكي وهرما عبدكي وحا إما هذا إيقا دو عبد الله عصدي أوه سوئل ماشي أول جو كسي سركعي أو ما أنت maanta lixda wadan ee East Africa madaxweynayaashooda simkeygan ugu jiraan mid alaala midkan u diran simku iga qaban lixda wadan ee East Africa macnaha waxaan helay exposure opportunity oo aan ma aragtay ku arko waxyaalo badan iyo howlag fara badan oo ma aragtay ka dhacayaan East Africa wilkiini baan ahaadna kuma sii dheeraanay raayo waa mahadsantihiin waad isharafteen sidan sharaf taleed igu soo baxdeen qiimaha iyo bilicda wanaagsan leh وانا تكون مهتمتين إلهي نوعا كبري بإن الله مراد كان نجا سج إنه ما أرتاعي سهلا أو بركة يسنا سيدان إلهي هذا بكبري يني إنه إلهي ما أرتاعي إنه ودم يو وحنا أنقل إننا وا campaign وحبها سقف ولا لا وحمة يسنا قف ولا لا وحمة يسنا هجرين ده كأنت مرة سؤال ولا بو وأنا يعني ويل ربع بلام بلا يو أقل إلهي إني جوني سي مسك أحد إلهي إني جوني سي كورين إلهي إني جو جاب كني جري علم بضاني وضي ألبا ماشن تاجر إني جو حويون في ريا هوشن دقيستا عاير كوقريد إنه كنا قد الله تليا ماشنا نو ونكسن بان أم لين هنا أنكو فاتح مرنا عن مرنا هندا يعني لسرين ره بلام بلا يوم أنت ره بلام بلا مركان لي و لوكيشن كور ره بلام بلا من تاجر يعني لسرين ولا لا يلا نيجا أنا أفو فم غير بروا واحد كوكب تسوسامة ولي الله انتي اللي صور راح ماسن اللي يري أو والله صوت الشذي قارس ما واحد على جسور دمي حق كرة ايه هاي سان جيبك أو جرتو عن اهين خي بلان بلا انتو هذا بدن أما بلان بلا بقى كرة كجوسانين يا ربان أو دقيقة أنا ذن ماشي جوان حتى قرقود عمرك هذا أنا نين يا رب أنت مل فرسان دهان أنا قاعد نيسو تلين أنا قاعد نيكين الله ورتها دعبد كي بدل ربتين هرام من إيش ماشى إن ماذا رير رايا كبرنا إما لان رير رايا هرتها لا تشدان ويل رير رايا أنا هنوكينن الله قانين بونا يكون على إنه روح الرب إنه بلام بلا كسر ولا ما إنه تقوم ماشى أنا كسر دقيم مقم وحنا دقيم أنا كسر دقيم ما سو ماشى دقيم وين متاجن مركب ولا ليال أرنت أيه ده وحنا كشيء جاي أون لي أي أنت شنو رير رايا يو ولا له يباتين campaign iyo hoos iyo walaalay iyo walaalo iyo adeero iyo ndugu yangu mambo yake tutaingia wakati yake ikifika inshallah katika miezi zinazokuja lakini leo mpokee application yangu na waomba nyinyi kama wa ndugu zangu kwamba leo nimekuja hapa mbele yenu kwa unyenyekevu na naomba kwa heshima sana kwamba mnipe fursa tena mimi nichukue majukumu ya kuwa mbunge wenu ili niweze kuenda kuwatetea haki yenu na kuwawakilisha kama mmoja wenu. Nashukuru sana, asanteni sana. Jazakallahu khair. Wake ngudeni ya imanta kumana sideranai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. I'm gonna go to the hospital.